ذكرigan iyo ducadatana ma xirsa xirka kan qofka laazimo joogtay aadka u fudud ilaahay wuxuu ka difaaca 99 cudur kan ugu hooseeya ugu fudud oo yahay juudaanka faraas cunka juudaan wa taqana kaasa ugu yar cudurrada ilaahay ka difaacayo qofka arinta laazima maanta su cudur adduunka kama cabanayo ka cabsan haddatan aaminto yaqiinan wa aaminti waxa ku hormareen dadka hore wanaagsan ilaahay ku badbaadiyay noloshooda mucjisooyinka uga muujiyay waxa weeye marka ay diinta tan si dhab ah u aaminayeen aayadka xadiiska iyo ducooyinka diintu waa tii ay kuwaasi ku hormareen laakiin dadka kala duwan qulubta kala duwan bay adiba iskhilaaftay marka ku ducaysay insha Allahu ta'ala ducada hammiga inaad u dhimatid muruga inay ku dilato walwal inuu ku disho yaani geeri kadisay inay kugu dhacdo xanuun degdeg ah inuu kugu haleelo masiibo kale inay kugu habsato aadan iska jirin iyo waxay la midka Ilaahay kaga difaacaya waxaad arkaysaa xanuun faafaya ama xanuun dadka ku dhacaya iyo xanuun oo dhanba xanuunkaasi marka lama arko hargabba ugu yar malaria kamida lama arko oo looma jeedo waa cadow qarsoon cadow waa qarsoon laakiin yaan wahaynaa waxaan u haynaa rabbi xabiiba oo na jecel oo gaaliba oo ka adkaan doona wallahu ghalibun ala amri walakin akthara nasi la ya'lamu ilahi wa watkana ya insha Allah ta'ala asaate dad badan aminaadi rumayska arintaas ka maqan ducadana waxa weeye allahumma inni a'udhu bika an amuta ghamman aw hamman aw amuta ladiqan saddex arimood baan ku tilmaanto ilahi ka magan gashay ducadul darsi kala ma qayb kale leedahay oo aynu ku raacinayno qaybta waa qaybta ugu horeysa saddex baa ka magan gashay Ilaahay inaad murugo iyo qalbi mugdi iyo dabool musiibo inaad u dhimato ama walwal iyo walbahaar u dhimato ku duloodaan meel xun ku fariisiyaan baad Ilaahay ka magan gashay ama wax ku qaniinay inaad u dhimato hangara la u yar abeesa kamida masba kamida libaxba kamida bahal kala kamida qaniini uu bahal socoto dhul ah ama mid biiday ku qaniintay ku miday sunteeda inaysan ku saameyn ba ilaahay ka magan gashay allahumma inni a'udhu bika an amuta ghamman ghamigu waxa weeye waxa qofka meel kasta ka hareerayo dhibaato ah aw hamman hammigu waa maxay hammigu waxa weeye qofka murugo wax ku hayo soo socda ama xaqiiq ka bixin doonta seesamin doonta saasi qalbigiisu wuxuu ogeysaa waxaasna inay ku rafaadiyaan ba ilaahay ka magan gashay aw ladiqan ana muta ladiqan ladiq wa qaniyo waxay qaniyay inaan yaani aanu dhinto hadalka dadka wa qaniyo xasidiinta iyo xaqiliinta iyo kuwa noloshooda ku xun ee gadaal miciyaha kaaga qabanaya bi macna ku xastaya noloshooda ka xun kuwaas hadal xumaadooda iyo war xuma tashiilkooda in inta ku saameeyo qalbigaadu u dhinto noloshooduna hoos u dhacdo haddowna miskiin daruufaha kala duwan u hoggaansamo dhibana u noqda inaan qotid ba Ilaahay ka magan galeysa intaas waa intaas qaybtan kale waxa weeye waa qayb ayaduna muhiim oo ka duwan intaba waa isla socdaan qaybta saddex jeer baa leedahay insha Allah qaybtaana soddon jeer baa leedahay soddon jeer baa leedahay qaybtaana saddex jeer baa leedahay qaybtan waxa weeye waana maalin walba bismillaahir rahmaanir rahiim ma garan kari weyday mise waa kari kari weyday waad kartaa waan garanaysaa الحمد لله رب العالمين ثم تقاند واتقانا تبارك الله أحسن الخالقين ثم تقاند واتقانا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم تقاند واتقانا وفدودي انتاس وعفرتها جملة مذو البقونية صدن شير بعد آخر سنة سامالين والبقية بتاهرنا صدح شير اسكو دوتوبك وصدن يصدح شير بإذن الله وحبكا قادا ميسو دقيقة بدن كا قادا ميسو arabkaadu waa ku fudud yihiin ma aha kuwa culays wax kalaba waqtiga waad ku bixisaa xisaabaad kala waxa macna lahayn kuwa xisaabaadkaada ku darso intaan hadda sameeyay ilaahay wuxuu ka difaacayaa 99 cudur ama balo musiibo tan ugu sahlan ay noqon karto ama ay tahay juudaanka sida riwaayadaha lagu wariyay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تبارك الله احسن الخالقين تبارك الله احسن الخالقين معنى دوام معي الهي با خير برتو سريه الهي ابورسيس وناكسنه ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم انت سوا تقانن وغرانيسان كدعايستا هدي الهي وكلاده هوس بان كوسو قري
ka faa'iidaysto ka qorta baarakallahu fiikum walaalin kalena yani u faa'iiday meelaha iyo guryaha iyo qolalka kala duwan ku xirxiran si qalbigooda ay ugu nuursadaan ayna u noqdaan kuwa ilaahay balaayooyinka uga difaacaya iyo ehelkooda iyo inta ay jecel yihiin iyo koonka kanba baarakallahu fiikum.